muddooyinkii la soo dhaafay waxaa si aad ah isu soo tarayay fanaaniinta isaga baxaya fanka xilli ay taasi u arkayaan maslaxadooda aakhiro iyo raaxadooda adduunka dhexdiisa. Saacado ka hor, fanaan caan ayaa isaga fariistay fanka Soomaalida, innaguna muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa sheegidda fanaankan iyo waxa uu yahay. Si la mid a qaar ka mid a fanaaniinta isaga baxay gebi ahaanba fanka, inkastoo aysan ahayn tiro yar, haddana waxaynu tilmaami doonaa magacyada inta aynu xasuusino ee beryihii lasoo dhaafay ka tanaasulay kuluqeynta heesaha, innaga oo bartilmaameedsan doonaa kuwa ugu magacaya saameynta badan. Daawade, haddii aad ku faraxsan tahay waqtiga iyo xaaladan fanaaniinta qaar ay ku joojinayaan fanka iyo kuluqeynta heesaha, fadlan like saar muuqaalkan si muuqaalku dad badan u gaaro una sheergaray saaxiibadaada, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Marka loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, in shaqsi uu ku biiro fanka ma samayso jacayl badan, inkastoo gabar iyo wiilba haddii codku ay ka wanaagsan yihiin ay abuuraan tiro taageerayaal ah oo u sacabtuma kuna dhiirageliya inay meel sare ka gaaraan fanka iyo suugaanta, balse waxaa guud ahaan bulshada ay ka sii jecel yihiin marka ay maqlaan in fanaan hebel ama fanaanad heblaayo ayaa joojisay heesaha oo sidoo kale dalbanaya inaan la dhagaysan heesihiisa. Hadda innagu ma awoodno inaan tirinno ammaan fanaaniintii hore iyo kuwa hadda ee fanka isaga fariistay amaba ka toobad keenay, laakiin waxaa isku dayi doonaa inaan magacaawno magacyada kuwii ugu dambeeyey ee siyaabo kala duwan u cabbiray dareenkooda, laguna qoray bogagga hore ee jaraa'idada, sidoo kalena aadka loogu hadalhayay waqtiga ay fanka isaga fariisanayeen baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetka. Fiiro gaar ah waxaan muujin doonaa keliya magacyadooda, innagoo aan idin maqashiin karin heesaha ay ku soo luqeeyeen sabab la xiriirta inaysan iyagu jeclayn, si la mid a innaguba aynu doonaynin inaan dadka la wadaagno heesahaasi. Magacyada waxaynu ka bilaabi karnaa fanaankii codka dahabiga ah lahaa waqtigii uu fanka ku jiray ee caanka ku ahaa kuluqeynta heesaha qalbiga taabanaya ama jaceylka ee Axmed Biif, kaasi oo fanka ka toobad keenay sida uu sheegay, kuna tilmaamay fanka wax aan sinaba wanaagsanayn, kadibna noqday sheekh ama daaci barta kutubta kala duwan ee axaadiista, sidoo kalena marka aad aragto aad dareemayso sidii cibaadada Allaah u beddeshay. Si la mid ah Axmed Biif, waa inaan xusnaa magaca fanaankii weynaa xilli ee Maxamed Axmed Qoomaal, waxa uu lahaa cod dahabi ah si ay dadka badi u arkayeen waqtigii uu fanka ku jiray, laakiin waxa uu isaga baxay fanka isaga oo tilmaamay inuusan jeclaanaynin in xitaa uu qayb ka ahaado xafladaha isugu imaanayaan saaxiibadiisii hore ee fanka, isagoo sababta ku sheegay inay dhici karto jaceylka uu saaxiibadiisu u qabo iyo qalqaalinta shaydaanka ay ku qasbi karayso in lagu dhaho hal heys xitaa waa inaad qac ka siiso. Marka laga soo gudbo labadan fanaan, Siciid Taariikh oo ka mid a ubaxyadii fanka Muqdisho ayaa isaguna joojiyey fanka iyo inuu mar kale dib u heeso, isaga oo isla mar ahaanta maraya marxaladii ugu sarreysa fanka dhanka dhallinyarada reer Muqdisho, waxaana uu si kadiisa u muujiyey go'aankiisa ka dhanka ah fanka iyo heesaha iyo inuusan mar kale dib ugu laaban doonin. Waxaa sidoo kale qasab ah inaynu xusno fanaankii caanka ku ahaa heesaha raabka ah ee ka mid ahaa dhallinyaradii loogu jeclaa magaalada Nairobi ee caasimadu ah waddanka Kenya, kaasi oo ah FJ Xabiib. Ugu dambeyn, waxa uu beddelay marxaladii uu ku sugnaa isagoo noqday daaci dadka ka waaniya heesaha, waxaana uu la baxay magaca Sheekh Xabiib. Cabdixani Haashi Cabdilaahi isaguna waxa uu ahaa mid ka mid a lafdhabartii kooxda fanaaniinta ah ee ka aasaasan Somaliland, laguna magacaabo xidigaha geeska. Waxa uu mar dhaweed go'aankiisa u gudbiyey kooxda uu qaybta ka yahay iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Go'aankiisana waxa uu ku sheegay inuusan mar dambe fanaan noqon doonin, heesana uusan ku luqeyn doonin, sidoo kalena ay muhiim tahay inaan heesihiisa dib loo dhageysan. Marka aynu kuwa ragga sii tilmaamno fanaanka ugu dambeeyey ee fanka isaga baxay oo inagu qasminaan warbixintan diyaarino, waxa uu ahaa Taliil Yare, wiil yar oo hadda soo baxay, weliba ku luqeeyey heese tirsama hamidheer ayuu ka lahaa fanka sida ka muuqanaysay, balse mar qura waxaa isbeddelay riyadii uu ka lahaa fanka, waxaanu ku dhawaaqay go'aan ay bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhaweeyeen kadib markii uu sheegay in fanka uu ka fadhiistay, sidoo kalena uusan jeclayn in heesihiisa dib loo dhageysto. Dhanka gabdhaha fanaaniinta ah, waxaa ka mid ahayd
xidigtii kooxda xidigaha geeska waliba tirarkii lagu aasaasay Axmed Kuwiin, iyadoona marsiyo horreysa ay ku dhawaaqday go'aankeeda ka bixitaanka fanka iyo fanaannimada, iyadoo qeexday inaysan sii jeclaysanaynin ka qalbi ahaan inay ku sii jirto wax uusan ala raali ka ahayn oo ay ku tilmaamtay fanka xilligan ay ka toobad keentay. Sidoo kale fanaanada Xamdayar ayaa ah sida diiwaanka lagu hayo fanaanadii ugu dambeysay ee baraha bulshada ku shaacisa inay fanka ka fariisatay weliba iyadoo ku jirta marxaladdii ugu bilnayd ama dhex muquranaysay qaanadaha sare ee fanka iyo suugaanta bulshada dhexdeeda. Yelkeede tiradaasi fanaaniinta iyo kuwo kale oo aan baraha bulshada ku shaacin ayaa ah kuwa tirar ku ahay fanaaniintii hore ee fanka ka baxday si ay rabigooda u raaligeliyaan. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, sidee ayaad u aragtaa xawaaraha maalmahan ay ku socdaan fanaaniinta ka toobad keenaya muusiga iyo heesaha fanaankiisa jecosha inuu noqdo mid ka xiga si uu fanka u joojiyo? Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan daawatay, fadlan laag saar si uu u gaaro fanaaniin badan, kadibna iyo ugu daydaan kuwii ka horreeyey ee fanka isaga baxay. Magacaygu waa Shafiici Maxamuud Nuur Shafino. Haddii aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, inaad beejkan laag saarto kaliya ayaa kaaga filan inaad mar walba hesho waxyaabo xiiso badan oo laga yaabo inaadan horu maqlin. Mahadsanid.